وزيرك وزارة ده هولها جود إيه معمول كجل مدوك إيه وبدو هو جامين يو أجا جاري دي جان كا قردي أو هالكاسي أو أجاري قيمان لغو سمين يو دسمها ود لامي أو جاري سا إلا إلحدن كيلومتر ود داسي أو كبلاوة نيسا مجالة دا دو سمراب إيه عاصمة ده جل مدوك وزيرك إيه وربحانو كدق إستيقابها كلا دوان إيه إنجينير دا لسا إيه ود دا أو آه إلا أجادو قيمها العقاد كبحية ساري دلامي قال لو قلت لك قال لي احنا كيلو متر كبحية دو سمريب وحنا كان كسور وين ان وزيرك وزارة الدولة قلت وفد جي سي او مانتا كورمر نوبي مدي ان اي وزير الدولة وزارة الدولة قلت وقال كان مانتا كورمر نوبي مدي سي اي نوغو صوب بغدان او يعو اركان شقوين كا عبر كا سربيغا يعني كهنا مشروع مفوها هاي سربيغا كسب الله دو سمريب ونك خردي maanta waxaan taaganahay deegaanka Godan 2 oo u jirta 42 km u jirta muxuu ahaa Dhuusamareeb waxaan shaqada aan qabanayna waa dhowr qayb ay ka kooban tahay qaybta aan taaganahay waa qaybtii muxuu ahaa topographic survey ah ee maxaan ku raadada cabiraya wadada iyo maxaan ku raadada geesaha iyo meelaha biyo mareenada ah iyo maxaan ku raadada geedaha iyo maxaan ku raadada korontada si aan uga qaadno information buuxda wadada wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta galmudug axmed diblaabe ayaa sheegay in mashruucani wax badan uu ka tari doono wadada la qorsheeyay in la saaro laamiga oo ah mashruuc dowladda Soomaaliya ay u qaybisay magaalooyinka maamulada dalka maanta runtii waxaan indhaheena ku soo aragnay shaqada xirfadda ku saleysan aad qabanaysaan waa idin kaga mahadcelinaynaa dhammaan dadka reer galmudugna waa ugu bishaareynaynaa hawshan inay maanta ay marayso meelaha ugu dambeeyay daraasadan oo maalmihii ugu dambeeyay marayso oo ka soo bilaabato Dhuusamareeb Faarax Koone kuna ay halkan aan taaganahay maanta ee qaradi oo 60 km uu ku egyahay aad iyo aad u mahadsantihiin shaqo wacan ee runtii waxaan ku qanacsanahay warbixinna ka soo saari doona shaqada aad halkan ka wadaan TM-kiina kala duwan haday noqon lahayd kuwa sameynaya topographiga kuwa surveyga sameynaya iyo kuwa benchmark sameynaya intaba oo hadda meesha ugu dambeysa benchmarkiga aan marayno waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dadka deegaanka oo runtii hawshan gacan weyn ka geystay wasaaradda ku gacan siiyay Kiriye Cusmaan Cabdi Saki Soomaali Warbaahinta City.